بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، ولا ليال كلن كان وشير جرائد يرو كوبان ودقدقة وان ربنا إلان دول استاقنو الرميه يموقى الذي آت كأقاب الرأي وشلي لغضو بي مسجد كعلي جمع علي قدهيسة إنان دول استاقنو وان منكر كآت كأقاب كدرن أن وضع إنكرنه سيدا وضع إنكرتين أن حقيقة إله سبحانه وتعالى بيت كيسا إن لغسما يمنكر إنتا لأك وحاوي وأرن عقوبة مصيبة وين أي كدل أنكرته أن دمركي يو يرقي إن إسكدحت كذان وإسدحياعان وإختلاطان وحاوي منكر عظيم إله سبحانه وتعالى وحاوي دي سنين عفس ان عدي سميسان الله سبحانه وتعالى اني وتوبت كينتو وحان ربنا ان ان دول استاغنو اسبابته يوحي كيناي سا قابكا ااتكا او قابكا درن وقالكا انو دعو ولا ليال وحان سميناي الهي فضليسا مسجدكا وحان ودياارينا عيدمو ددكا كلاهغا او نظاميه او اردها جوغو يو تيم او تنظيمكا كشقيه بروتوكولكا salaada inta la galin ka hor dadka aad baa loo tandiimiyay wa fadhiyeen gabdhahana meel gaar ah loo sameeyay oo xawaajis iyo xarigyo ayaa u dhixiyay gabdhaha iyo wiilasha masjidka kor iyo hoos iyo meel walba waa buuxsamay barxadihii waa buuxsameen waxa masajidka yimid tira aad iyo aad uga badan masjidka intii loogu talagalay inuu qaado walaalayaal waxa dhacay shalay arin khatar aadiyad khatar wa in dad aadiyad u badan irdihi ay soo jabiyeen ciidankii waa la dulmaray oo awood baa loo sheegtay tiimkii protokoolka ka shaqeynaya oo kaba sii daran waa la dulmaray markii marka salaadii loo istaagay ayaa inta ay dhacday anigu salaadii baan ku tujinayay dadka markii salaadii loo istaagay baa waxa dhacday rag baa dumarkii soo dhex galay dumarkii meeshii loogu talagalay ayay intii yimaadeen ay dhexdooda ku tukadeen waad arkaysaan sawirada dumarna waa ka dambeeyaan ragga oo aad iyo aad u badan wayna ka horeeyaan in u dhexaysa rag isku soo yacni si qaldan u soo galeen oo akhlaaq xumaa oo edeb darra oo awooda gabdhihii ka shaqeynaya protokoolka awood bay u sheegteen muuqaaladaasana laga duubay ayadana la baahiyey walaalayaal waa arrin munkara oo ilaahay subxaanahu watacaala uusan raalli ka ahayn qof muslima oo damiir leh oo diin leh uusan raalli ka noqon karin laakiin shalay waxa meesha ka dhacay waxay ahayd awood sheegasho waxaaba ka baqaynaba intaa wax ka sii daran in tadaafuc inta dhaco sida xaramkii la isriixriixo oo dad ay ku dhintaanaan ka baqna shalay sababta waxaa weeye haddii ciidankii awood loo sheegtay tiimkii protokoolka awood loo sheegtay meel walba laga soo booday qofka meel lugta dhigan karo uu rabo inuu ku tukado gabdhihii la dhex galay waxaan ka baqnay inuu dhaco tadaafuc oo la isbuurto oo dumarkii la dardaro oo ilmihii yaryaray la dardaro waayeladii sidoo kale lagu xadgudbo meeshaasna ay ka dhacdo musiibo iyo geeri ama dhaawacyo ilaahay subxaana wa tacaala waa naga badbaadsay munkarka isagana aadka u qaabka daran oo gabdhihii iyo wiilashii inay isdhexayaaceen ayaa meesha ka dhacay ilaahay subxaana wa tacaala ayaa uga toobad keenaynaa wixii tabarteena waan dadaalnay fariinta aan u gudbinayo waxaa weeye meeshaan dhallinyarta walaalayaal ilaahay subxaanahu watacaala dhallinyaro ilaahay ka cabsada dembi iyo macsi qofka waxaa ugu filan intuu suuqyada iyo hoteelada iyo meelaha dalxiiska uu ku samaynayo dembi intaasaa ugu filan guriga ilaahay dembi ha ku dhex samayn meeshii goobtii cibaadada loogu talagalay munkar ha ku dhex samayn ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsada muuqaalka masaajidda ilaahay iyo muuqaalka meelaha macaalimta diinta loogu talagalay yaan la fool xumayn yaan sumcad xun laga gudbin ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeena inuu dhaafo dhacdadii shala dhacday insha allahu tacaala casharo badan baan ka baran doonaa masjidkuna hal sano ka yar ayuu furan yahay waa ciiddii labaad oo lagu tukanayo in oo aanan malaysanayn oo awoodda masjidka ka badan ayaa isballansatay oo weerar iyo xoog iyo awood albaabada ku soo jebisay waadna arki doontaan media waad ka arkaysaan albaabadii iyo ciidankii la dardarayo
marka walaalayaal arrikaas baa dhacay waan arin aad iyo aad u xanuun badan oo munkara ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeenna iyo dembiga waalidkeenna iyo intii munkarkaas samaysay inuu dhammaantiina dembigeenna dhaafo dhallinyaro ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keena ciddii arrinkaas samaysay ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u toobad keento muuqaalada qurxoon oo sharfaya masaajidda aan baahinno qaladaadka markay dhacaanna aan wada saxno munkarka waa mas-uuliyatu ljamiic in la zuuliyo jazaakum allahu khayran qof walba oo dareemay xanuunka munkarka iyo muuqaalada waan la dareennay ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana mahad iskale mahaddaale in dadkii muslimiinta mashaacirtooda iyo quluubtooda ay nooshahay oo wixii la arko sidaa si wada jira looga hortegayo jazaakum allahu khayran maamulka masjidkana aad iyo aad buu raalligelin uga bixinayaa wixii shala dhacay waxa awooddeenna ka baxsan ayayna ahaayeen insha allahu tacaala wax badanna waa laga baran doonaa shakara allahu sacyakum waciidukum mubaarak wataqabal allahu mina waminkum saalix alacmaal ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydyahaaga maaliyadeed